ciidan hubaysan oo la wareegay xarunta gobolka Banaadir. Beesha Galmaax oo wacda ku martay inaysan Yuusuf Madaale u aqoonsan doonin guddoomiyaha gobolka Banaadir, Xasan Sheekhna ay fila Soomaali ugu gelayaan. Waa warbixin xasaasi oo ku aadan dhacdo la yaab leh oo ka taagan xarunta gobolka Banaadir. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Abgaal, ayaa si toos u bilowday abaabul ciidan. Dhinaca bari ee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa abid, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee beeshaasi ka soo jeeday qoryaha qaateen. Warbixin aan ku eegi doono xogta la yaab kale ee ka soo yeeraysa xarunta gobolka Banaadir, ciidamada la wareegay beesha ay ka dhasheen oo iyadana bilowday inay dhaqdhaqaaq cusub oo ay fila Soomaaliya ku geliyeedo bilowday, Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eeday inuu qaaday tallaabo lagu kala geynayo shacabka Soomaaliyeed. Shagaryo warbixintan oo ku faafiyay dunida meelba ku tarar muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga rabtidiina waa hagaag. Aan ku bilaabo qadar adeega bulshada si ku soo dhawaada. Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kasta oo muslima inuu barto, waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddii baad guulaysato. In kastood ka xifdisan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato qur-aanka kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan ku hayaa maxadka Tartiilul Qur-aan online. Waa dugsi loogu talagalay qof kastaoo mashquula inuu waqtigiisa siiyo isla markaana uu hab oolayn ku barto qur-aanka kariimka. Waalid weynaha qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca, waxaana ubadka loo dhigayaa barashada qur-aanka kariimka, barashada akhriska higaada luqadda carabiga, barashada afkeena soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xiriirno maxadka Tartiil Qur'aan online. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir, gaar ahaan jufo ka mid ah beesha Abgaal, ayaa si toos ah weerar ugu qaaday xarunta gobolka Banaadir, iyadoo ciidamo hubaysan oo beeshan ka soo jeeda lagu soo warramay inay ku hareereysan yihiin xarunta maamulka gobolka Banaadir ee ku taalla agagaarka Fisha Guwarna, degmada Cabdulcaziiz. Warar kala duwan aan helayna ayaa sheegaya in aagga xarunta gobolka Banaadir laga dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan, iyadoo ciidamo hubaysan oo wata baabuurta gaashaaman ay halkaasi dhooban yihiin. Odayaasha dhaqanka ee beesha ay ciidankani ka dhasheen ayaa hadda si toos warbaahinta ula hadlaya, waxayna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xadgudbay qandadii ay u lahaayeen inay helaan guddoonka gobolka Banaadir. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu isku darayo beelaha dega gobolka Banaadir arrintaasi oo aan marnaba dhici karin isla markaana ahayn wax la qaadan karo. Beeshan oo horey warbaahinta ula hadashay ayaa wacda ku martay in Xasan Sheekh Maxamuud aan laga yeeri doonin tallaabada gurracan uu qaaday. Sidoo kale waxay sheegeen hadda inay u diyaargaroobay inay fila Soomaaliya si toos u galaan oo aysan ku ekaan doonin xarunta gobolka Banaadir. Yuusuf Madaale guddoomiye ma aqoonsan doono. Arrintani waxay kasoo horjeedaa sistemka waxqaybsiga ee beelaha gobolka Banaadir. Wax kale ma ogolaan doono in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku keenyo diro. Hubka ayaan qaadanaynaa tallaabada aan qaadi doonana waxay noqon doontaa mid uu ka shallaayi doono, iyadoo arrintan ay Xasan Sheekh u abuurtay mucaarad badan ayna bilaabayeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo waaweyn, kuwaas oo si toos ah loogu diidan yahay. Waxa ay wadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damar Jadiid oo doonaya in ay isku soo koobaan awoodda maamul ee Soomaaliya hadda ka jirta. Xasan Sheekh ayaa lagu eeday inuu xilalka ugu waaweynaa dalka ku taxay qaar ka mid ah saaxiibadiisii iskuulka, iyo sidoo kale kooxdiisa Damar Jadiid oo ah rag si weyn uga xamaasha in ay xoolaha shacabka Soomaaliyeed si toos u boobaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo aan joogin wax ka badan 4 bilood hadda wajahaya xaalada adag oo la xiriirta dhinaca maamulka.
مامل قبل ايو لد دقاشن يحي جفو ينكي بيلها اياكو كعصن قررهان بيشي سلو حيدا ايو دقال هاد دكا وجهايا مامل قطو سانسان موجينيس ان حالة دان لدجين ايو حسن اياكو ادكيسان ايو سو مدالسي اهادو قدوم يها قبل كبنادر لكن حالة دا سيدان ويكسي ادكان دانتا هدي عيدان كان اي قلان حرنطا مدحتو يودنا وحي اغوري كرتا ان مركاسي حيصد اي كسي دارتو او جوغو ونقضو مدان لغياسي كارن مدحويني محمد عبد الله فرناجو ايا هران حلكن مركو مقعابي اوكل ماريو بيلاه سوغو دارنسل ان حيصد دان اوكل اي دلاعي كرتو شكرا يا حكام غايت فلان نقول وداك الرتيدي نتني يكون نتدن برنا بدقريو